kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen guddida kahortaga xarunka coronavirus ee heer gobol ayaa waxa uu ahaa mid lagaga hadlayay xaaladii ugu dambeysay iyo saameynta uu geystay xanuunkaasi ee gobolka saaxil. Waxaan halkaasi ka warramay dhibaatooyinka uu xanuunkani ka geystay gobolka saaxil iyo weliba dadkii laga helay iyo dadkii u geeriyooday. Isduwaha horumarinta caafimaadka ee gobolka saaxil Dr. Bashiir Diiriye Jaamac oo xubinna ka ah guddida kahortaga xanuunka coronavirus. Waxaa tiraba guud ahaan la baadhay 903 qof, waxaana xanuunka laga helay 283 qof. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa 426 boqolkii qof ee la baadhay baa 26 laga helay. Tiradaasi waxay sheegaysaa markaa waa tira aad u sarreysa, dhimashaduna waa 5 qof. Haddaan yar dul istaago, dadka xanuunkan allah u naxariistay u geeriyooday waxay da'doodu u dhaxaysaa 10 iyo wixii ka badan. Taasna waxaan dareemaynaa waxaanay dadkaasi badankoodu 4 qof oo ka mid ah ay lahaayeen xanuunada macaanka iyo dhiigkarka. Inta haddaan kaga baxo, maadaama aynu dareensanahay in xanuunkii fidaayo oo uu ku jiro meel walba, bulshadu in ay tallaabooyinkii iyo tilmaamihii layna siiyey ay qaataan. xubno iyaguna ka tirsan guddidaasi oo hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo jeediyey in bulshadu ay meel adag iska taagto fiditaanka xanuunkan oo farabaas ku haya bulshada, isla markaasina ay maalmihii ugu dambeeyey ay dad u geeriyoonayeen. Waxaa la doonayaa qof kasta oo inaga midi horta inuu marka ugu horreysa ka taxadiro siduu naftiisa iyo ciddii uu mas-uul ka yahay iyo ciddii wax weeye. Haddana waxaa si gaar ah aan ugu baraarujinaynaa bulshada gobolka saaxil inay ku baraarugsanaadaan, ayna ka feejignaadaan waxyaabaha keenaya fidida. In uu ka khatar badan yahay, in dadka iyo dhimashadu ay ka degdeg badan tahay, in xanuunka iyo inta qof ee laga helay ay ka badan tahay. Tusaale ahaan, nin baa maalin dhaweyta adeerkii dhinto wuxuu yidhi markii aan xabaasha tegay 9 buu ku ahaa adeerkay, markii dambaan soo noqdayna 20 buu ku ahaa buu. xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbere Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa degmada Berbere Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlaya sheegay in degma ahaan ay kaalin weyn ka qaadanayaan sida ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen xanuunkaasi. Inagu waxaynu dalka oo dhan kaga duwanahay labada laamiya dhaadheer, maalin kasta 1000 gaari baa laga yaabaa inay ka yimaadaan ilaa Soomaaliya ilaa Itoobiya. Taa cidi aad uma dareensana. Waxa kaloo isaguna badda oo inagu furan oo intaasoo markaba intaasoo duyadi marayn, inkastoo iyada la baaro, waxaan ku noolaa focal point khatara oo aad iyo aad u maxay tahay in dadku aad isu dhexmarayaan. Fariinteedu waxa weeyaan hadaanad is ilaalin, nafta dadka kale aan ilaalin, dhammaanta khatar baynu gelaynaa. Marka waa inaan u hoggaansanaa raacnaa amirtii hore loo soo saaray oo aynu ilaalinaa badbaadinaa nafteena oo naftaada iyo gabadhaada iyo ilmahaaga iyo walaalkaa iyo aabbaha iyo adeerkaa badbaadi baa lagu leeyahay badbaadi. Qodobka labaad ee aan jecel uga faa'iista waxa weeye, aan dadkeenu ku celcelinaynaa haddii boqolkiiba inta ay wasaaraddu ku celcelinayso ilaahay boqolkiiba 5, boqolkiiba 10, boqolkiiba 20 laynoo sheegayo dadka boqolkii inta la baaro qura qofkii laga helayo is og in xanuunkii uu qabo ha kula noqonin qoyskaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga kula noqon, naftaada ka badbaadi, adiguna isbadbaadi, dadkaagana badbaadi. Waxaan tallaabada ka qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo qof kasta oo positive ah oo la sheegay oo lagu arko suuqyada lagu arko, tallaabada maan ka qaadi doonaa. Ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka saaxil Maxamuud Sandheer oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba ay gobol ahaan muhiim tahay in la dardargeliyo sidii bulshadu ay uga feejignaan lahaayeen xanuunkan iyo dhibaatada uu leeyahay. War waxaynu ka wada hadlaynaa waa nafteenii, iyadoo maanta uu maraya xanuunki weji labaad oo ka naxariis daran ama ka dhibaato badan kii horey noo soo maray oo laga yaabo dadku inay sahashadeen. Maanta waxaynu ognahay guri walba ama habeen walba in lagu soo sheegayo hebel ma dhaafaan ahaa ama dadka intii ugu mudnayd oo maanta la aasay ama maanta u geeriyooday, iyo hebel oo maanta lasoo dhigay dhakhtarka ama gurigii yaalla. War ilmaadee rayaalo oo walaalayaalo, waxaanu dadweynaha gobolka saaxil ku baraarujinaynaa war in ay lafahoodana u tudhaan, lafaha kalena nabadgeliyaan. مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون.